قالك لو جرى الشباب كل جرتوا وانا صوت الشباب اللي قال لك يسوى مهمته هو تلك تلك السل سل كم مرة جانا يو لا شباب لك جحرية أنا وقت هني ديننا وانا حبلينا ده تقال لك دولت كل جرتوا وحنا إلا سيلا بنلعبه ودولت اللي قولي رجليه إن سيو ده صوت حوي وحار ده لك الله يو والديمقراطية يوم بيرسن وحلق في حلقات وحلا قال لنا المسور توبي كران ما نهير جليان إلا تقال لك الشباب ذلك إلا جحريو أي بقولك بقول أي هرجر أري ما أستد واحد الشغف عمر كسعوتا فيس كل بعد سنة رش الحرب بالعمل دور مرحلة ويعني حملات حوق له وشان الورد يعني سن الكور الكور ورب جدا لوكسي هي بالعمل دونتا مركب رجينا نقول ده رجينا دجالك الشباب بحاول كده دوين هاي دجال ده راح كم ده حد دور كله ذاتك مركب خبرة ده عليكته سيد ذاتك أوكيان عليكته رجال عاد كخبط الشباب إن سومالي لبن لقيت ريبتر تبينه لوح يا بض أنا حصلي هم جيم أها أنا أشتري وكبر هذا اللي سنو نورش عليه وحوي يمد كواد وحلي هذا باين ذاتك وحسي عصدة الشباب لو غلط قال ما يجوا ذاتك الشباب مراي شوقان شوقاني وين كايب سلام وإن أي ذاتك قاطع هذا سنقاطه وذاتك جراوند كشوقة أسي كل شغيرين وقول سكرتي رك ومهم سنقطع الشيكت وكذا وانا كي هوري كان ذاتك أيام قارقوا أيام بلا عبايبة دولت ومقت وي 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 كو وي وي جوين قرسي وي كبيرت دقالك كبلا وذي بيش اللي يرادو هيران دقة أيها البرامج دولت دولت تجمع بسيسي ساسنا دل إن بدون دلك لقى حرية شبابك مثل هذا حوي إن الأبور النار تفعل هذا أو أنما كأو حدثك أي كوشة وريرين وأندين تأهين وحكت دول ودين تربت واحد هذا كان لشيء جواي تحسنا وحنا لشيء إن يعني علماء الصومالية يحسون الإنجليزي كري وحوش نفس الوضع كلام حيود ومهم خروا الله حلوسنا يما حد هدي أي ساس ولا عدو وحسلا يقول بلا كرك بسم الله وكفى سلام الله عليكم ودنيا الإمر وين دعالة أدونك كسر دوادة ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن ملول بو أدك جوكتان ودنيا الإمر وين الدنيا داسي عودك عادة قيستين ورئيس الوساري هراء صوماليا مدحويني هراء بنتلان ننك اللقومة عبو عبدولي علي قاس أو أولا شيء عمر محمود مچيرتين هرتي قبل الأحدارات غير عبدالله إنو يهين والله شيء محاد دقيستين ومرقاتي أكتهين شركي حمر إنو كقيب قلي بعد نيروبي بعد بنتلان قروي بعد قروي مقدشو بعد الشر هذا محاد هيستان قفي عضم صورة قلمة وهي أنا قدانا SMC ضرّاد محان الله يفيدين كله وده أجل الشركان وحالو قد يدن يقفي عط يدقال كردن سعيد عبد الله الدني يا أحمد عبد كاري قورقور يا عبد عسيس لفتا قرين إن ما مولادا سيلة بربورية للدونية ورساس ما يدين شاك إسلام الله من نومر قاتل فريسان مسوى سبان آخر وولي حقيرات ديبا ودار صومالاي Somalia jeero runta aad u soo noqotid buuq baayuqa ee dibaatada ay ku jirtid kama bixaysan waaka Abdulwali Cali Gaas wuxuu ku sheegay tiri hadaan ku soo koobo Puntland maxay qabtay qof iyo cod okay Hassan Sheikh Mahmud wuxuu yiri Puntland qof iyo cod kama dhici karayso hadii la isku dayana 2013kii ay isku dayeen daaroodku way qaban kari waayeen haday isku dayaan 42 sano lagu dhisay waxay ku burburaysa aan ku burburineyna 42 maalmood ma dhahay masajidka shuhadada Hassan Sheikh Mahmud Makayri mise kama uusan dhihin Abdulwali Cali Gaas garow maxay ka sheegeen isagii Umar qof iyo cod ha lagu galo laakiin waqti dastuurkii aan la furin waa ku sheegay aniga waa beentooda aan ku dhahay qof iyo cod ma rabaan naw shirkan magaalada Muqdisho waxa loo dig iyo dam leeyahay qof iyo cod ma jiro qof iyo cod haduu yimaado wajiyo xunkan yaa dooranaya adiga kuwan ma dooran lahayd roobleebaahana ma dooran lahayd Hassan Sheikh ma dooran lahayd
شيخ شريف مدوران لهيد وعبد الولي علي قاس مدوران لهيد حلويست مدوران لهيد دريركو كدعايو ورضوان مدوران لهيد وحلا دورتو ماشي ما يالبا مع آذر مذوبة كدر مدوران لهيد عبد الحاشي كدر مدوران لهيد صندوق قدو ميل صندقتو وحسن علي خير قفي عد مدوران لهيد الدور الشدي لو سمر رامر كل هذا يمحود دي حسن علي غيره سقى كون لجره قفي عاد سقى كوري مادي مركن لمن كان ومدة صومالية كذرلوس إنه يكون هايان بيدون يا مرور كذرلوس ما تغنى كل كلها إنه يجليان دور الشدي قفي عاد أسكرته دوا على الشباب ضد كمالي والب إنه يسدن فيري قبيل وأجرة لكن كون قبيل حتى كون مش قيانا دي كراني soomaalida inay ogaato way markaan qabiilka nimankan way isticmaalaan jaran jaray ka dhigtaan hawiye uma shaqeeyaan daarood uma shaqeeyaan dir uma shaqeeyaan oo uma shaqeeyaan digil aw mirifle uma shaqeeyaan markayse macnihi dan wadaag waa koox qowleysata ah oo mafia ah oo cirkaasi laga soo tuuray oo umadan ilaahay ku soo salladay waa qofii cod shirkaan oo dhan qofii cod la diidanay سيلوغن حسن شيخ محمود سيدان اوغن نقضا قفي عدسي اوغ دلادو نعني الجندياشي سي كلا او كدر سلي واتيق دلاغ ودا تشيق قرن سنة سنة داني او كلا لوش سنة كديري او حلو دل بدا قفي عدنا لو قدرو اما معني قفي عد انتان لقاري وحقون ان قبصنو عدولي علي قاسا كوشيق مرك النقا مرك ورباهين تا اسم سي هدان نهي وأنكوسي شاكني شركان إن قفي عد الله قبنا الذي دين يهي مهمة دي سينا إن تاسطاي that's why فرماجة يتيم كاسي وقصة وقيب قيل كريوايين قفي عد الذي دين أمرك وحان شاكني مرك ما أنت مرقاتي وكتهين أما إن كرا أما معني كرا إذن كي إذن تالا لكن وحد عدبو إلهي إنه فجيي سيدي آن أشاكني إن قطي shirkaasi wax war murtiyada kama soo baxayaan dhahnay wax lagu heshiinayo ma jiro xasan waxaan inuu ka noqdo rabo xasan qof iyo cod inuu ka noqon rabo abdulli ali gaasa ku sheegay daarood hayga xumaadaan ama macnaheeyay san iga xumaanin maanta mid baan u sheegaa daarood gar ahaan ma jeerteen hadaynan iska qabannin abdulli ali gaas وهذا تضباطنا يشنكون الدولار لو بقول كتن انتو لو بلن قادة شركان تضباطنا يشنكون الدولار معني بلغسينا هذا اللي يريمانت قوفي عدبا وقلين دي وتضباطنا يشنكتي كون الدولارنا صدنا يشنكون كلية معني كونتادا اللي وقسوا ريدي انت كلمركو هذا اللي لقا قوستي هذه اي سن اسكا قبان داروت ما شرتين عمر عبد الرشيد علي شرماركي هذه اي اسكا قبان ما شرتين والله والله يا با والله الدويه نيكا اوغو اهبلسن سياسيين تو سوماليه عمر وعبد الولي علي قاس جامعه ديسي واخا كو دغان هانديكابا اوغو دغان ها markii uu joogay buffalo ninka ugu ahbalsan inta madaxweyne soo martay goboleed ama ma arkayse xil sara soo qabtay weeriko isagu hadda macnaheey xasan sheekh aba macnis farxumeeyay xasan maadaama imaraadka sida la sheegay lagu soo farxumeeyay isagna weeriko farxumeeyay filna laga haya kaas waa ogtiin yani weeriko nin isaga ba filin laga hayo laga duubay waay wax ma diidi karo lala tashan maayo hadii uu iswaalana filinkiisa la soo dhiga uu yaabaya laakiin ninka ugu liita macnaheey hadda علي قاسواي أما إن عام إن عنا والله إنك أقولي تا عبد الولي علي قاسواي أقولنا عبد الولي علي قاس يا عمر عبد الرشيد يا حسن الشيخ محمد إسكتيم واي يا شيخ شريف عمر عبد الرشيد يا أخوك يعني شيخ شريف شيخ أحمد عبد الله يسمرك وماش كبحي شركة عرطة أو شنطة بقولي كنتمك لو وضع بقول تضواتني الشنطة صوماليات أو حلاشة دولة لماذا كاني markii 2005 iyo 5 argagixisa ah xildhibaanada dawladda lagu daray shabaab markii dawladda lagu daray markaas ay Sheikh Sharif uu la yimaaday markaas rais wasaare kana u doortay waati Djibouti la kan dambi ma laha waa cunu haye ya soo cishaday Hassan Sheikh Mahmoud Abdulli Ali Gas ya ku keenay farmaajo markii uu dagay wuxuu yiri saaxiibkayga la igu bedelo gas uu keenay marka kuwan meesha ku jira way soo giin dakadaha barbare iyo ninka la yiraa boosaas ayaa gatay عبد الولي علي قاسم مدحوينه كاها عمر عبد الرشيد با سو دلالاي حسن شيخ محمود نقلين كو دوغي جواري هادلي ماغي افكا دوبه لوغو غلي دب بارلمانكا ما هادلين ود اوغتي
200 مليون بي كو قاتين عبد الولي 35 مليون با لسيي مده اسكو دغاسناين حسن iyo عمر نيمانكا اساقنا waxa weey 35 مليون با lagu aamusi intii kale aaw intay marday imaraad ma jooga hadda markaysa boosaasa iyo berbera jawaabade حسن iyaga gatay isku tiim wax isla cuno oo tuuga ah waay oo qarkood kaniini lagu saaxiyo oo jiran xoolaha dadka cunay dhiga laga shubo dhigooda xinjir xinjir u noqdo oo fariista dhiga bani aadamka say u cabayeen kulli way jirayeen marka isku soo wada duub abdulwali ali gaas waa kaas shabaab ayaan la dagaalamayna marka lagu leeyahay facebook iyo faceska oo dhan qorqor dani iyo lafta gareen in la baabiyo siiba digli marifle qodobkaas waa ka gudbayna qodob qodob baan macni isu dul taageynaa magaalada muqdisho waa isku karis hay'adda nisa mahad salaad uu taliye ka yahay ninka reer weeliye dheere ayaan la cayir amar buu siiyey ciidamada iyo saraakiisha amar baa la siiyey amar qoran baa la siiyey shir baa dhacay saacadii ugu dambeeyey waxaa lagu yiri cidda shacabka soomaaliyeed ee lagu arko nin ay dhahaan xasan weli oo aan rajaynayo inuu hawiye yahay iyo nin ay dhahaan macalinka lugeeya waa aadan ingiriiska hadda idinla hadlaaya ciddii lagu arko hala dilaalaydi facebook iyadoo ka fiirsanaysa raggaasi haddii la arko waa dil xukunkaasay soo saareen qarsoon muran baa ka dhashay saraakiisha waxay dhaheen ma la dilaa mise waan xirnaa mahad salaad iyo saaxiibadiis waxay ku adkaysteen hala dilo qofkii facebook ka fiirsanaya muuqaalada xasan weli iyo macalinka lugeeya saraakiishii aa ku dhex jirnaa mogta saraakiishii qaar waxay dhaheen macquul maahan xataa qofka hala xiro la garay sheekadii kulmis ma taqaanaa kulmis kulmiska markii kulmis dowladdii idaacad kulmis la yidhahdaa jirtay s s d f cabdillaahi yuusuf hogaaminaya kacaankii qofkii idaacaddaas isagoo dhagaysanaya tuuganimaa lagu dhagaysan jiray lagu maqlo waa la dili jiray heese waxaa jira mamnuuc ahaa in la dhagaysto sida cabdiqays heesihiisa oo kale durduryahow rogmanaya xasan aan sabatar u qaadaya daa'inkay raxmaadkow ummadda ugu deeqiyo waxaad tahay daruura dogii ka baxaye alla dunida uumiyo waxaasoo dhan anti heesay ahaayeen haddaan wax yarkaaga taabto gorgor orodka looda waxse aan daniyaya raq intuu dul joogo hilib daydayayo yaa dantaydii iseeji cali samataraa lagu duqaynaya gorgor orodka looda yacnii gorgor wuu dadaalayaa cali samatar wasiir gaashaandhigga madaxweyne ku-xigeen uu ahaa khatar waay balse waxaan daniyayaa laakiin waxaan u malaynayaa raq intuu dul joogo ilaan waqooyi kasoo jeedaa weeye hilib daydayayo nimankaasna waqooyi bay kuraastooda waxbaa naga maqanay dhahayeen hilib daydayayo ninkan mardhibaan intuu macnihii wax yar oo balaga loo tuuray macnihi uu ku mashquulsan yahay dantaydii iseeji haddaan adiga kuu diray daandaanso durba lagad xambaar ma taqaan dabaashu iyo loox soo dul saaro dugaal iigu keen dil toogashaa la yidhi mar dambe haysi kartaan abwaan tarash macnihii saxiixa la yidhi mar dambe haddaa haystid dil waaba ii daaray waroos ii mugaal markuu dhahay saaxi yaray saaxi weynay sabe sabaabu toogashaa lagu xukumay haye maarkaysa macnihii hadraawi ilaahay ha u naxariiste qasax dheeruu joogay gobolka baay siinleyda markuu soo saaray lix sano xariga waad ogtihiin dhulka mailan isagoo jooga lagama sheekayn karo sidaas oo kale marka macnihii maantay dil toogashaa meeshaasay ka koobiyeeyeen isku soo wada duub shacabka soomaaliyeed ee muqdishoga waxaan u sheegayaa walaaliyaal naftiinii badbaadsada hadda tuuganimaana lagu daawadaa annaga haddaanba idin sheega ayaa laydin dilin garxajis baan usoo noqonaya garxajis hubkii bay guranayaan waxay dhaheen ina igare ayaan soo celinaynaa raggu waa xaniiyo iyo dambeed annagu xaniiyihii baa nahay dad loo taliyaa ma nihin haddii doorashada la qaban waayo ak 47 iyo boobatuuraha ayaa layska waraabinayaa iyo giri noofka bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta yaa iyo maarkaysa macnihii beerlaab iyo baskoolad waxba laysu reeban maayo marka sidaa awgeed hadda hubbay gadanayaan wayna bogaadinayaan dagaalka laascanood ka socda muuse biixii in layska celiyo
way dagaal ayaa ka karxay iyaduna shalay toole ilaa hadda waxa la sheegayaa in dhiilo colaadeed ay jirto halka loo yaqaan qori lugud oo markaysa ka tirsan gobolka Togdheer isla markaasna buuhoodle kamidka ah buuhoodlada u qaybsan labada qaybood Itoobiya iyo Soomaaliya habar jaclo iyo ay wada degan yihiin dhulbaantaha aagga hore fadhi la leeyahay ayayna dhibaatadu ka taagan tahay waa bu iyo dhibaato kale oo ka bilaabata meeshaasi balkaahin muxuu ka dhigi doonaa bushaare baande u xidhan weli way waxaan aadi doonaa Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi uu isku aamini waayey ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud waa nin abgaal ah waa nin harti abgaal oo warsangeli ah ha xasan oo dhiiqaha lugaha la gashay yiri waxaana wax shaqeynaya maahan annagana waa naxeebaysay dowladnimadiina haadaan baa ka riday dowladnimadan annagu dhibkan markaan u soo maraynay madaxtooyadan aan keenaynay saaxiibo adigu maarkaysa macnihii jeesa ayaad haysatay waxba kama aad ogeyn siyaasadda marka saa awgeed ku aamini maayo yiri dhiiqana lugaha kula jirtaa qorshahagana ma shaqeynayo qofii cod haddaan dalkan doorasho lagu gelin aadna ma joogaysid Cali Maxamed Geedi heerkaasuu maray hooley Sultan Hooley oo yiri boqorkii Irir Soomaaliland ahay ururkaasi ururkii waa iskala soo tagay hawiyo waa iskala soo tagay hawiyo dhul u raadinaya waxay socotaba murusa dudubli uu sheegto iyo markaysa cayr ayaa islaayay tii dheereed bay isku dhigeen odaygii waxa weeye wuxuu yiri markaysa anigu dudubli maxamed camal banahay cayr waa inaan layna waxay soo wareegtay hadda hawiya su'aal waxay weydiinayaan hooley oo adigu hawiya ka tahay mabatiid adiga hawiye meesha aad ka tahay noo sheeg noo soo abtirso hawiye matiid waanoo la yidhaahay oo kale digli marifla matiid waa inaan sheegaa soomaan adiga hawiye mabatiid aa layidhi ha adigu niman gurgaarta la yidhaahdo oo maarkaysa macnihii biraha noo tuma oo macnihii shaqaale noo ahaa in la caayo waa qalad oo laakiin maarkaysa macnihii na soo sheegtay baa tahay baa lagu yiri hooley hooley xisaabtiisa meeshaasay maraysaa wayay qorqor iyo maamad salaad waa ku soo noqon doona hadii Ilaahay uu ka raali noqdo gaas waan aragnay magaalada Muqdisho murusade iyo Saleeban iyagana macnii dagaal ayay ku ballameen murusade waxay dhaheen kaaki tuute dawladeed mar dambe mana loogu faani karo damujiriid baa waxay iibiyeen iyagoo wata tuutaha dawladda 1400 oo boos oo ku yaala meesha macnihii hood ood weyna loo yaqaano oo Saleebaanka iyo murusadaha inta badan isku dagaalaan ayaa la iibiyey inta boosas meesha ku yaalana haddana waxaa lagu soo rogay 5,500 oo dollar waa in qof walba uu dhiibaa ama dhis ama ha dhisanin oo cashuur ah yaa ku soo rogaya waxaa ku soo rogaya rag tuuta dowladda wata oo macnihii habar gidir ah sidaas ma keenteen ha ma tuuta noogu faanaysaan annagana tuutaa waa gashanaynaa marka waan is arkaynaa haddaad naga hub fiican tihiin murusade iyo habar gidir iyo Saleeban horta meeshaasay u kala maraysaa 1400 ee boosaska ah magaalada Baydhabo go'doonkii weli sidii buu u saaran yahay waxna ma galaan waxna kama soo baxaan go'doonka Xaliima Jeelaani baa idiin sheegtay go'doonkan waxaa saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Tamujdiid baa saaray lacagta waxaa loo soo dhiibay Xasan Cali Qayre wuxuu u dhiibay Cali Dheere sidaasaa go'doon lagu saaray ujeedadana waxaa weeye dadkan dhulkan wabiyada degan inay soo cararaan xamarka mamka yimaadaan iyagoo hadda cayda qaadanaya oo maarkaysa adduunka toos ula macaamilaya in lagu tuugsado maadaama kaamamkii cid la geliyaba la waayey mar hadday Baydhabo isku toostay si loola dagaalamana sistemka ay leeyihiin loo qabsado loo burburiyo oo maarkaysa macnihii maqaarsaar loo geysto lafta gareenka difaaca iyo sistemkaasi ma jaraa u haya in meesha laga qaado waaye magaalada Muqdisho iyo aaggan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ah in garxajiska la bartilmaameedsado dadka baraha bulshada uga hadlaya iyo fanaaniintooda rag iyo dumarba in la bartilmaameedsado oo maarkaysa macnihi garxajis la yiraahdo dhulbaantay raaceen yacni Irir Soomaaliye ka hor yimaadeen ururka Irir Soomaaliye urur ugu yeeraan garxajis waa in la laayaa ugaarsiga garxajis ayaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho abaabulka noocaasaa jira ciidamadii Burundi ee shabeellaha dhexe joogay iyagana way ka soo dhaqaaqeen nimankii hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud qabiilnimada u geeyey hadda iyagu macnihii magaalada ku dagaalami kareen duur kuma dagaalami karin
iyagina waxay macni way ka soo qararayaan oo meesha shabaabka ayaa soo qabsanaaya iyadoo ajendu u yahay in shabaab gacanta loo galiyo dalka nimankan marka waxay tusaale ka soo qaateen sidii afghanistan oo kale afghanistan alqaacida loo dhiibay annagana hadii xukunka aan joogi weyno de saaxiibadeenaan u dhiibayna si aan macni gadaashan aan loogaga dambeynin لكن حساب قلدن بي اسكو دفصدين حساب قلدن بي اسكو دفصدين وحاوي افغانستان واللوك داون استراتيجي سيداس مهم وما اهن صوماليا افغانستان مركلا سوبر برنيغو صوماليا ادونك كما مارمو وحاوي معيشة ادونك مرتا استراتيجي واي ادي القاعدادو اي قبصة صوماليا اردن دا بدينو اي قبصان ايان بعد هده اي قبصدان وحاي دباتين ايان عالم كوردن معيشة ادونك هده سحر برنجرة هده ادونك من نولان كرو marka saa awgeed dunidii marka xasan sheekh maxmuud way u yeereen waxay ku dhayn saaxiibow adiga alqaacida iyo shabaab inaad dalkan u dhiibtida rabta askariga ugu dambeeyana waxa way macni waqtigi loo qabtay kama doob mari doona amison mar haday sidaas tahay waan ku jeednaa ka akhrisan mayno dalkan dhaqaale naga galay adduunkana inta laga ilaaliyaa baa la yiri adduunyada soomaaliya laga ilaaliyaa hadii meeshan alshabaab iyo alqaacida ay qabsadaan dee maarkaysa afghanistan la mid ma ahan afghanistan iyo soomaaliya isku mid ma ahan marka macni dhulka meesha uu ku yaala loo fiiriyo soomaaliya waxaa loo yaqaanaa liver of the world macni beerka dunida qofka bani aadamka beerka meel dhexuu kaga yaala yacni soomaaliya meesha ay ku taallo waa beerka adduunyada la yidhi beerka adduunka waay ha ma ahan meel lockdown ah ma ahan meel ma arkaysa macnihii xirxiran oo sida afghanistan oo kale ah marka koobi xun ay qaateen nimankii xasan sheekh maxmuud marka si arrimaha isagii damujidiid hadda ay ka fakarayaan looga hortago waxaa la sameeyey adduunka nan amison wax la yidhahdo nan atbis ay sameeyeen atbis waxay ahayd peacekeeping mission soomaan waxay sameeyen nan atbis yaa furaha u ahay ethiopia already warqadda waa laga seexay waxa weeye xilligay rabtay soo geli kartaa xilligay rabta ma soo gelayso that's why dowladnimada soomaaliya cidda salka u dhigtay waa nan amison bay ahayd 2007 macnihii markii magaalada muqdisho dowladda iyadoo cabduqaasim madaxtooyada loo diiday